maanta waxaan isugu nimiday haddaanu madaxda u cudnahay inaan falanqayno sidii hawshan doorashada ku dhici lahayd. Waxaan qodobka koowaad ee ka wada hadlayna wuxuu ahaa kalfadhiga toddobaad ee golaha dhexe oo aan u qoondaynay inuu dhaco August 8, 2019. Tan oo ku beegan 18 sanadii guuraad ee xisbiga Wacud ADRs laga joogo, xisbigu wuxuu go'aamiyey qodobka labaad in uu guddi u saaray in la falanqeeyo lana soo qoro shuruudaha musharaxiinta baarlamaanka iyo golaha deegaanka labadaba. Xisbigu wuxuu culays saaray in xeer loo sameeyo musharaxiinta aan isleenahay qoladan kursiga ku dhegtay ee baarlamaanka 15 sane inoo fadhiday, bal inaan bedeli karo niman la bedeli kara maaha. Kuwaasaanu sharciyadii iyo sidii loo hargelin lahaa aan iyadana aad u falanqaynay oo aan meel isla dhignay, guddina u magacownay. Kolgaa waa waxaa meesha yaalla. Waxaa laga yaabaa inaanu golayaal aan bilaa sharci ku soo sheegnay, laakiin kanaba ugu darada hadda kan ummadda maamula, dowladaha hoose ummadday maamulaan runtii, dad hooyada xaabada siday maamulaan. Nimankaasi ilaa iminka waxaanu ku qaylaynaa madaxweyne ama sharci uu sameeyo sharciye ama naga kala dir. Aan ku ducaynay naga kala dir hadday sharci aanay qaadin. Nimankaasi waddanka dhibaato weyn bay ku hayaan, magac xumana way noo tahay, oo dowladii oo soo bilaa sharci ku fadhiya ma ictiraaf la waa doonaynaa. Marka kelmaddaa la maqlo waaba laynaga sii yaacay. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn inaad halkaasi gacan adag saarto oo ama aad ictiraafto. Isla markaa waxaan soo qoray waraaq aan madaxweynaha u diray oo aan ka hadlayno qolooyinka xogayaasha, aan ka hadlayno ayaan waraaqdaasina kulley dee halkan kama akhrii karo. Waxa weeyaan madaxweynaha ay la taallaa kulleyba waxaan anagu danaynaynaa dalka iyo dadka. Wasalaam.